السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وإذا سلام دمان أصحابتي ذقالية أصحابتي نقالية دمان تنسيتين في عنتهين من بتقبتين إلى إذن كيس وإذي رجينايا سودو هذا كسودو هذا جنال كواما موانا إيا مركلا إيا برنامج شدي جنال كنوغ بحجري إيا وناكسنا غير الله يسيك لبكان واحد سوسين ما هكي عافماتك ما هكي بلشدا وبدين عافماتك هذا تابتو qeyra la haysi qofkii nagu cusub soo dhawo suulska dheeraadana si subscribe nasi bell nasi nala fariiso subscribe kale ugu sheega waxa waa meesha welcome tahay waa kursigaaga soo jiido nala fariiso ya bell ka hada taabtidni akhbaaraha ku soo dhici doona channel ka ku shaqeynaa like hada taabtidni ma muwaan wa ma hasan tahay waa barnaamijyadan oo kale soo wad waqtiga allah no barakee wa soo wadi lahay waqtiga tight am ciriiri allah barakee qeyra la haydisiyo saaxiibada aan jeclaayo channelku waa channel waano halkaana niliga soo waaniya adigana xaqiina ka maqashin marka waana wanaagsan allah nasiyo waxaan idin kaga digaa qeyr allah idin siiye bal hadalkayga dhageysta dad badan ana isoo raadiyo qof walba gooni ugu ma jawaabi kari dadan qof aan i balansanin maba u jawaabi kari raali ahaada raali ahaada marka maadaama idii wada jawaabi karin talooyinka gaabana idila jeclaada barnaamijka dheedheena jiraan kuwa ila garaa jiraan kuwa kanaa jira kuwa cuntadii wixii wixii hawsha waa badan tahay hase yeeshee dhuujiskaana waa loo baahan yahay waa xasuusin waa tala gaaban waa waana yar haddaad dhegaysatid khayr haddaad u baahan tahay maasha allah haddaad u baahnayna is okay waxaa laga yaabaa inaadaba ku quseynto bigaana ka hadla iyo inaad tahay qof si fiican u quseeyo qeyra la haydisiiyo wax badana isku qasqasan adduunka waad ogtihiin ilaahay waxaa cunay waxaa cabna daawaha noogu dara maadaama jannalkan loogu talagalay dadka istabiiba amase nafaqeynayo jannalo badana aan ku adeega laakiin kan aa u badanaha ila gara adiga maadaama meesha u badantihiin anigana iskaga badanahay marka qeyra la haydisiiyo kuwaas kale hadda u aragtiin soo noqda adigoo nabad isku soo noqod wanaagsan okay maanta waxaa idin xasuusinaa insha allah horta waa maqasheen amaleena mahmaahyo badan oo soomaaliyeed ay jiraan mahmaahyada qaarkood waa dahab lama heli karo waa hadal xikmad leh waa waano waa farxad waa dhiirigelin waa adigu isjir .com marka amuurta qeyralaha ka dhigo aad iyo aad iyo aad iyo aad aan u jeclahay aniga shaqsi ahaanteyda mahmaahyada soomaaliyeed marka mahmaahyada qaar waxaa mudaa waalid kula hadlaa waa waalidkaagi oo kula hadla waxaan ku jeclaystabo aniga maama idii ahay waa idiin adeegaa maamadiini ahay wax badanaan sheer gareynay oo maarata personal story ah marka ama sheeka shaqsiga quseyso ah oo ama xanuun leh ama farxad leh ama waxay rabtaba ha noqoto allaha barakeeyo wax walba marka mahmaahdan bal fiiri waa mahmaahyaduna wada kooban yihiin badideeda way kooban yihiin malaha in la xasuustaa loogu talagalay waa wada ordaynaa naga dhan mugta waqtiga xoogaa iyoiska waxaa la yidhi hubsiino halaa la sistaa hubsiino halaa la sistaa wel waa la ogyahay hasha ama waxay noqotaba wax door ah wax muhiim ah waa wax muhiima sax kelmadda yarta marka inaad wax iska yaro ogaato inaad wax iska hubsato waa wax aad u qiimo badan annagas uma ag joojino intaan daf dhahno oo waxaan doono iska dhaadhicino oon cararno oo cararnoon caroonno oon buuq isku furno oon walwalno oo walbahaarno ayaan dabadeedna dhafoorada qabsanaa meel fadhiisanaa marka hubsiino halaala siistaa hadday noqoto in adigii wax lagugu sheegay in wax lagaa sheegay in wax kugu dhaceen in wax jiraan waxay noqotaba adkaysigeeda allah na siiyo marka qof markuu arin haysto waa wax xanuun badan qofkii sideedan oo kale hadda banaanka ka taagan ama adigoo kale oo arin dhacay banaanka ka taagan markaa jawaabtaada ka dhiibto waa lagula yaabaa sax waxaa lagu yidhaha hadduu dhibkaa ku haysan lahaa waa loo joogaa baroortaada arintood arintood qofeyna dhibka haysan waxba ma ogo laakiin adigana wax iska hubso waxaa laga yaabaa sidaad bul u tiri inuuna xaalku ahayn marka hubsiino halaa la siistaa waa muhiim maadaama meeshaan waana loo fariistay nafaqo haddii la helo nab waana haddii la helo nab
يا فكرتك كله فرحت صاحبتي النمو لايف ده وصوغله وحين قطبه I love you وكو ما سنتها صاحبتي النمو ده قالي وانا كو جعلها غيرك الله قصيه مركا صاحبي يا لو وحسكه بصدا وح الله لو وحين نقطه ويدد بضانو إلى سو حرير وح بابي وبسينا الآن أبن إلا قاعد ديو حقا ولا ذا ويكو دعي ولاك أدنو ويكو دعي كران ويكو دعي ولاشا أدنو ويكو دعي كران داد كينا نحوغا ير وحا نقبوحو سيف لبوت ميز دك دك يا جيلة جيلة قرارك كين ضف أرن لدهايو مرك خير الله يدي سيو I love you I love you I love you الله يدي لقرب قلق أمورهينا قفل بوحا حيست إيوحو هلا إيوحو ربا إيوحو رادينا عنو مأوغي هل كانا كو صوفر ديا هداد وحي شاقت وحان كأقارو وان كأقانان كوغو أذيغي هداد وحي شاقنا الله كو لقرب قلو لكن هبسينو حلالة سيستا ومهيم يا هبسينو حلالة سيستا ومهيم جيدا بدن وادر درني هوسكين وكعرن بوق وافرن هبارك عايدا لقويغا واحا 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 إلا قرب marka qeyra allah idii si qof walba u taad gadaal fiiri xaal adduunyana iska hubso afi masabax qeyr badan iyo farxad badan ilaahay inoo wada weydiina saaxiibadii aan jeclaayo waa inoo yahay barnaamijka kale hadduu ilaahay yiraahdo oo shalay say clipka kale haye qeyr badan iyo farxad badan ilaahay inoo wada weydiina isku soo noqod wanaagsan hadaan ugu cusubtaa welcome saaxiibadeena hore adinkana soo noqdo adinkoo nabad ah assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh